كلو عن داود يا لكري وارسيد فني ميديا فضلا هدي اي تايمر كي كوغو ريسو اد صوبو قطو جلال كينا سبسكرايب نو سار فرو غمبر الكسي موقال دينا دبا اي كوسو غران موقال كا وربحين تر هدي اد داول ايسو دينا عكال اللايك نو سار شير غري او غارسي ساحي بدا دم اهد سريد محاد كتاقا نا اتريشه دا اسرجي تدي او اه اتريشو عان اه او مركاسي جشا فيلم دا مسلسلات كالو يقانو muqaalkan waxaan ku eegdoonaa Esrajita Day oo ah atriisho taariikhdeeda xilliga ay ku soo biirtay musalsal jilista iyo abaalmarinadii loo magacaabay iyo kuwa kale oo aad u xiisa badan ayaan ku eegdoonaa si guud ah aan u eegno waxay dhalatay 16kii July sanadkii 1989kii waa atriisho u dhalatay waddanka Hindiya waa film atriisho ama aktarad dhanka filimada la jisha marka laga tago filimada telefishinada ka baxay loo yaqaan musalsalaadka waxaa loo xusuustaa doorkeedii Mukta musalsalkii Color TV ka baxay Outran waxa sidoo kale ay qayb ka tahay atriishooyinka ugu muddada dheer ama ugu cimriga dheer ee jila filimada musalsalaadka iyadoo ka soo muuqatay filimo badan oo musalsalaadka hadaba nolosheeda iyo background-keeda maxaad ka taqaanaa Esrajita waxa ay markaasii ku dhalatay meesha la yiraahdo Haldia oo ah galbeedka Bengal halkaas ayay ku soo barbaartay iskuulkii uga soo baxday ku soo qalin jabisay iyadoo la xusuustay in ay baratay culuumta media ama mass media waliba college-ka Riga College halkaas waxaan uga gudbeynaa marka ay noqoto taariikhdeeda iyo background ahaan halka ay ka soo jeedo xirfadeeda Esrajita waxa ay iyadu ku soo caan baxday marka ay noqoto musalsalaadka musalsalkii kasoo tiisan degiikay doorkeedu waxa uu ahaa gaarkii Tusha Bajaj si la mid ah ekta ka buuso saaraha musalsalkaasi waxay kaloo ay siisay door kale aasta musalsalkii Karam Abna Abna ee soo baxay 2008 waxay ka soo muuqatay Bollywoodka filmkii Tashan iyadu oo ku jiraysay Baravati isla sanadkaasi waxay doorka hoggaaminta ku heshay musalsalkii Anokii Hoggaayii Wahaa Bahaay Wahaa oo ay markaasi ku jilaysay Anu 2012kii waxay haddana gacanta ku dhigtay doorkii magaca Mukta Raghavendra Pratap Rathore waliba gabadha Tabsi musalsalkii Utran la yiraahdo ee Color TV ka baxay waxay doorka hoggaaminta sidoo kale ay ku ciyaartay magaca Shariya Bhushan oo ay markaasi ku jiraysay Tumhi Ho Bandhu Saga Tumhi oo isaguna laga sii daayay ZTV 2012kii waxay ku biirtay aktaradii jilaya Biyaran Gareesa Aradia Shamsher Sin ayay ku jilaysay kaas oo isna ka baxay telefishin caalamiya waxay markala ka soo muuqatay Star Plaza Koilet K.I.H.I. waliba waxay ku jilaysay Kefia taasoo dhan marka laga reebo waxay sameysay xalqado gaagaaban oo ay ka soo muuqatay filimo kala gadisan Zafdan India At Sasho Koi He Ayi Zindagi Mahima Jani Defki Jagradari Ajay Krishna iyo kuwa kale oo badan ay ka soo muuqatay haatan waxay ka soo muuqanaysaa musalsalka Nazar iyo Jadu Jinka oo isna musalsal Star Plus ka baxaya oo ay ku jirayso laba door oo cajiib leh dhanka telefishinada musalsaladaasi ayay xirfadeeda oo idil ay soo jeeshay abaalmarin ayaa loo magacaabay inkastoo aysan ku guuleysanin 2012 waxaa loo magacaabay abaalmarinta Golden Petal Awards waliba iyada oo noqonaysa shakhsiga ugu soo jiidashada fiican Golden Petal Awards isla sanadkaas waa loo magacaabay gabadha markaasi ugu shacbiyada fiican ayay noqotay balse kuma aysan guuleysanin oo waa lagu garaacay daawade wan filayaa Esrajita in taariikhdeeda oo kooban aad ka heshay haddii aad uga baahan tahay musalsalka haatan Biyaran Gareesa aktarada jilaya taariikhdooda qaybaha komitiga ayaad inoogu soo diri karaysaan aktarka magaciisa aad u baahan tahay in taariikhdiisa aanu kuu soo diyaarino horseed waa garabkaaga aadna gaashaan u noqo si mar waliba ay kuugu faanto shergareen muuqaaladeenna haddaad ku cusub tahayna
سبسكرايب شعره فرقم بلالك ومانتبه صاحب لنا نقو.